magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusayay sanad gurada 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada ree Puntland waxaa ka soo qayb galay oo hadal ka jeediyay mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowlada federaalka ee Soomaaliya iyo waliba Puntland. Culimo, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga wax ku barta, mas'uuliyiin iyo marti sharaf ka socday dalka Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyay horumarka Puntland kana hadlay muhiimadda maalintan taariikhiga ah iyo nidaamka dowladnimo ee dadka reer Puntland ay ku faa'iideen, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay wax badan ku tareen. Waxaana gabagabadii munaasabadda soo xidhay xildhibaan dhegaweyne oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Waxaan rabaa inaan si toosa inoo kugu furay barnaamijkeenna. Caawa, halka waxaan isugu nimid waa aasaaskii dowladda Puntland markii dhidibada loo taagay maamulka faca weyn ee Puntland ee asaguna dhidibada u sii taagay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dibna ugu celiyay calankii ummadda Soomaaliyeed magaalada madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba caawa, halka waxaan isugu nimid inaannu xusno oo aanu ka sheekayno taariikhihii faraha weynaa ee laga soo maray aasaaskii Puntland. Maxay tahay geediga Puntland laga soo maray? Puntland maxay hiigsanaysaa? Yoolka iyo ajendaha ay ka leedahay dowladdiska ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay? Waa aasaaskii Puntland waya maal khayr, waa maalintii la isu taagay oo la wada tashaday, oo waxaanu halgamaynay heerkanan taaganahay oo doorashada maanta taariikhda dahabiga duridu marxabaysay deegaanada Puntland. Duridu marxabay. Waxaan leenahay reer Puntland hambalyo wanaag badan iyo sharaf iyo karaamo badan baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeed wax fara badan oo ku dayasho mudan oo wanaagsana waad qabateen. Xagga wanaagga ha loo socdo. Mayda ardada Turkiga wax ku baranaysa jaacada dhiganaysa ma joogaan? 580 milyan baa la noolahay. Weli ma aragtan Turki qabyaaladii ka shakaraysa xasarad. Dowladnimada loo dhintaa, dowladnimada loo dhintaa. Dadweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan farxad ku dabaaldega, nabadda iyo nimcada ammaanta ku nfaanaysaana ilaashada. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leeyahay, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaan markhaati ka noqonaynaa dhammaanteen dhalinyarada ugu badan ee dalkan Turkiga wax ka baratay inay yihiin dhalinyarada reer Puntland, taasoo muujinaysa asalka reer Puntland inay yihiin dad aqoonyahanaa waxgarada qiimo badan bulshada Soomaaliyeedna indha u ah. Waxaan rabaa dhammaantiin mar kale inaan idinkugu hambalyeeyo 26 sano oo horumar ah. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. ilaahay waxaan ka baryaynaa Puntland inuu xafido farxaddeeda lama soo koobi karo, wanaagga iyo sharafta iyo sidaad noogu timaadeen ood oga soo qayb gasheen xafladda Puntland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. macno gaara iyo munad gaara ay u tahay guud ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan cumar ahaan, inaan caawa qayb ka ahaano munaasabadda 26aad guurada bilashadii maamulka faca weyn ee Puntland. Waxaan aaminsanahay shaqsiyan dalkeennu marxaladda uu ku jira haddaan la heli lahayn Puntland oo kaleetood way adkaan lahayd inaan ka soo kabano dhibkan ku jirnay. Run ahaantii dhammaan maamulada jira maanta dalka, Puntland waxay u tahay horyaal, hadday tahay horumar waxbarasho, hadday tahay mid dhaqaalo, hadday tahay mid dowlad wanaag. Waxaan rabnaa inaad halkaa ka sii wadaan, waxaan rabnaa keliya inaadnan isku ekayna aad deegaanagada kala gaarsiisaan. Puntland waxay ku aasantan tahay astaanta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, aasaaska Soomaaliyeed bay ku asaysan tahay. Midda kale, Puntland waxa weeye maalinta garab yihiin looga baahdo waa dowlad garab yihiin iyo hoolo laga helo. anigoo afka ku hadlaya Khatuma State a Soomaaliya, maalinta ishu dhiibtay shacabka SSC Khatumo waxaa garab iyo gaashaan u noqday, waxaa beer iyo wadno u noqday. Maantana ay ku dhisan tahay, maantana ay garab iyo gaashaan u ah Puntland. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, shacabkeeda ha noolaado, madaxweynaheeda horumarka iyo jid iyo dariiq iyo dakada iyo wax walba horumariyeena Saciid Cabdullaahi Danin ha noolaado. Horta waxaa la yidhaahdaa Puntland quruxdeeda la sheegaa, waxaa la sheegaa horumarkeeda, waxaa la sheegaa hooyadii federaalka Soomaaliya inay tahay. Intaas horta maxaa sabab u ah?
وحاسبه و ميل و مسكين كوكونا بغالي مكا سيدا و هرطا ادونك مكا فيرسو داد هديلي هذا هرمرين مكو هرمرين مسكين كيكا هرمين بوتلان و لوجي هاي داد كوردن و كدرك سيد و دولكا و بلار و صومالي نبدا تاسنا و هيكوتي من المدى يودا شركه داد كيدا وأنا أقول لك أن أنا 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 oo budlaan ahaan aniga budlaan metelaya xukuumada iyo baarlamaanka iyo shacabka iyo waliba jaaleeda reer aan kare ee Soomaaliyeed dhibaatooyinka ka dhacday jibciyihii dhaway ee liido oo lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan waxaan leenahay ilaahay dadkii ay ka dhinteen sabir iyo iimaanka ka siiyo iyo kana janiyo raxma ilaahay ha siiyo cadawga dadka halkaan ku xasuuqayna waxaan rabnaa inaan isku meel uga soo wada jeesano inaga oo Soomaaliya inta kadib waxaan rabnaa inaan u hanbaliyeyno dhamaanteen 22 guurada aasaaskii Puntland inaan u hanbaliyeyno dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhamaantii shacabka Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland waxaan u leenahay hanbaliyo dhamaantii Puntland markii dawladda xukuumadii dhexe ee 2019kii ka duntay Soomaalida waxa loo qabtay ilaa 14 shir oo ay waxba ka soo bixi waayeen 1998-dii waxa fashilmay kii ugu dambeeyay oo lagu qabtay Qaahira markaas waxa la isugu soo noqday magaalada Garoowe oo la isugu yimi siyaasiyiintii wax garadkii iyo shacabkii reer Puntland oo markaa ka koobnaa shan gobol iyo degmo waxa la isweydiiyay Soomaaliya hadii ay hadeer muddo 8 sanadood ah ayaan dawlad lahayn maxay nuu qaban karnaa Soomaali iyo dadka reer Puntland Puntland markaa waxa loo aasaasay inay maamul iyo kala dambeyn yeelato sidii uu sheegayay safiirku hadeer in iyaga loogu adeego markii hore mar labaad kana lagu raadiyo dawlad Soomaaliyeed labadiiba waa lagu guuleystay Puntland waxay leedahay maanta hay'adihii dawladda oo dhameystiran ilaa ay ugu dambeysay maxkamaddii dastuuriga ahay iyo dimuqraadiyaddii oo halka 3 degmo u dambeeyay la qabtay bishii aynu soo dhaafnay intaa marka laga soo gudbo waxaa lagu guuleystay misna in la dhiso dawlad Soomaaliyeed ilaa iminkana ay wali waxayna ka dhiman yihiin Puntland ay u taagan tahay inay dhameystirto ayana ka hadhin ilaa ay Soomaaliya midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meel ku hubsato marka xafladda qaybteedii hore waxaan inoo ku soo xidhayaa Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha israacdo Puntland iyo shacabkeedana hanbaliyo mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh